بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما دارين دون إن شاء الله، وحن مكافأة وقبصدي إن أمبراروتشيو سؤال نخيت شوابه ما عند حراسة وطن كي حظ الصلاة اللي بتكون هيو فدقة مركع وان بوفسيو مركي نبا إن تاك دكان يا فدقة ويدي وحن محا فدقة دكان يسع مركا wuxuu ii sheegay waxaan u daarba ahayn waxaan ula muuqatay isku mid ahayd marka fawaayadka marka sida waxa aan dadigsamaa soo galay marka wixii aan saxay ilaahay kuma subhanahu wa ta'ala khadana nafsa shaydaan ka aali marka sheekh yusuf ahmed xafidahu allah fiiran jooga baa uu soo baraarujiyay wuxuu yiri salaadaha waajibka ah marka waxaan ka tagay inaan sunnada sheego iyo qawaacidda salaadaha marka fadhiga lagu dukanayo markii ma aanan kala saarinin salaada day waajib tahay baan ka hadlay salaada sunnada ah way banaan tahay qof inuu ku dukado fadhiga isla xadiisa saxaabi wariyay cumran bin xuseyn radiyallahu anhu baa nabi sal slam weydiiyey wuxuu nabigu ku yiri sal slam qof haduu ku dukado istaaga fahuwa afdal sida fiican inuu istaag ku dukado qofkii fadhi ku dukadana wuxuu leeyahay qofka taagan ajarkiiska barkiis macnaha salaada sunnada istaag ku dukato inta hel lahayd barkeed baa u siinaya ومن صلى على إمام قصر إذا عود كذا أصلا هو هنا دوانا أجر كقصر فدي بركيس وسيرة عن ثمر هو بنانت صلاة فر الود كذا وحيا رب ذنب عك أنا وسؤال ما يوصل عطي هذا سفر تهاي وديار سارن تهاي هذا سارن تهاي جاري عن قصر وذا كوتشرين تلينين وها أنت وفر السنة فدي هو دخلنسي weliba marka diyaarad saaran tahay ama gaari safar ku jira u tali awoodid ama doon saaran tahay haddoo qibrada ama talis marka aad ujeedo ku dukanaysa ha aan wali doon ma raacin laakiin baabuurka diyaaradda garanay su'aal ba marka iitin ma loo din leeyahay taksi baan wadaa taksi laan ahay wuxuu yii fadhiis garan una dukada gaariga ma ku dukan kartid dhexdiisa bidoon cudur cududaar la'aan cudaarka san cudaa daruuri sharci ah u noqda tusaale ahaan hadda korona waa nagu dhacday halkaan landa baan ka baxnay lasar baan u soconnay ayaa dhowr wadaad khataan ahayn meeshan saacad iyo xogaa socon lahayn shan saacad ama lix saacad wada ku jirta wada jam oo saa loo taagan yahay kama bixi kartid oo garo nuqsanaya mid isaga ka tagay aqbaar mid taagnaan kartid casir baan u soo galay marka oo weli naga tagay gaarin waxay noqotay inaan isbedelno inaba aqbaar gaarin inaan gaarin bedelno marka adday saas camal kugu qabsato inaa wada saaran tahay wada ka degi karinin ama si hadda sheegay gaari safar oo aad u talin aad saaran tahay ma diyaarad saaran tahay u duwan kartaa laakiin taksi la ahay iyo bas baan wadaa iyo salaadaada waa inaa ka fakartaa weliba salaada waa midda waajibka hadda taan soo sheeg sunnada ahayd waa iska free sunnada gaariga kula duwo taksiga kula duwo diyaarada kula duwo sin duko laakiin salaada waajibka qofka hadduusan u diidinin awood u diidinin waa inuu istaago marka taksi baa wadaa meel raadso oo ku dugato haddii tusaale ahaan marya laba ay kugu dhacdo in maqrib kugu soo galo meel ku dugato weydiin maqribka intaa gaarwa dhufan lahayd u kaadi ilaa cishaha gaarsiin hadda yurub iyo amerika waad arteen mararka qaarkood waxaan fatwaana marka ay gaarto xilliga winterka iyo samarka isbedelayaan oo samarka wuxuu dheer yahay qof baa ku dhahay waan shaqeeyaa cishii ma sugi kale maqrib baan dukan maxaan sameeya cishana dukaan dhahna ahaa taas wiikan ku darraa cishaa iyo maqribka waa saaxiib way sabaxaa laakiin waxaa dhana caadaha qaniyan duhur baa kugu soo galay meela ku dukataa weyday oo ciriri baa gashay intaad meel wasaqa ama aad public transport kudhex dukan lahayd u kaadi marka casir gaarto ama meel iyo casir oo dhaaf marka meelaa ku dukatid oo gaartid oo nadiifa ku duko laakiin casir midaas sii kartay casirka soo dib uma dhaco ballan baa leeda aboonta mintaa leeda casirkii waa lagu qalayaa waa safraysa wata casir inaan boos lehen duhur baa joogtaa duhur duko casirna ku dar ha hadhow maanta casir waa iga tegay heasir soo galay meel ku dukada maaysan duhurkii markaa joogtay ma ogeyd inaan meel ku dukta heli doonin ha maan dugta ah taasame marka salaadaha waa in laga fakaro ujeedalkan usoo qabsay waxa ad inaan saxo salaadaha sunnada ah waa ku duwan kartaa fadhiga laakiin ogo ajirku haas u yaraanayo si hore usoo sheegay qofka taagan barkiis buu leka fadhiga ku dukadaa kaasoo sagaa jaalaa ku dukadaana asagoo qofkii fadhiyay barkiis buu helaya sidoo kale
لكن way banaanta salaadaha markaan ka dagaalamayno oo leenahay oo sharci leeyahay waa inaad istaagtid oo shardi min shuruud saad ka mid tahay istaag dad awoodid waa salaada waajibka ah faradka marka safara iska bartay socodba iska badan qof waa inuu bartaa salaadiisa muxuu dukanayaa sau dukanayaa waa shay laga rabo qasabku ah haddii kaleto salaada adday kaa dayacanto khatar badan baad gelaysa haba waxaa dhahdaa shayga markaas taagan baa lagaa rabaa inaad baratid waad aragtay markii soo galo su-aalaha soo bartay soonka marka waxaa dhahnaa marka ramadaan soo dhow yahay axkaamta soonka hala akriya dadku ha bartaa haddaad xoola yeelatid waa inaad zakada barataa ha xaj baa soo gelay xaj baa usocota inaa xajka barataa salaada iyadu markastay taagan tahayo markaas inaa barataa laga rabo iyadoo cudaar mala waa halka shay oo axkaamta ka mid oo baca tawxiid asagoo meelna kaga harayn waxaa la dhahaa shan daqtiir waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in laba kugu waajibto ha mar saddex mar afar mar shantaba laakiin inta ugu yar laba kugu waajibaysa labaasna waa shahaadadii iyo salaadii oo maxaa dhacaya ninkaana xoolama haysto ma safri karo basboor ma laha xaj lagama rabo ilaa waxaas helo waa jiran yahay sokor iyo dhiikale dunbu qabaa maba soomi karo soocna karo ma soomayo haye marka markaas waxaa ku haray xajkii waxaa ka haray soonkii ninkaana shirinba kama dhacda iskaya kule marka labada shay aan marna ka haraynin tawxiidkii oo laa ilaaha ila allah diinta lagu soo gelayay oo asna shirki laga ilaasho u baahan iyo dhaadhac iyo wasakh iyo balaaya laga ilaasho u baahan iyo salaad iyo sidoo kale baca tawxiid mubaasharatan qof markuu soo muslimo inuu dukado laga rabo ha wadu waxta fatixada aqoon adkaar ku dukanayo ha ilaa ka baranayo marka salaadaas aan meel la ku haraynin waa inaan iyada axkaamta laga kartay mar walba la barta ma aad doo mahadsantihiin wabilahi tawfiq.